ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan xilligan ah madaxweynaha dalkaasi ayaa intii uu soo hoggaaminayay waddanka Turkiga waxa uu ka sameeyay isbeddel horumarineed oo noociisa aan hore loo arag isbeddelkaas oo saameeyay dhinacyo badan sida dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada si rasmi ahna looga dareemay nolol maalmeedka dadka muwaadiniinta barnaamijkeena xogta daasoon waxaynu ku soo gudbinaynaa qaar ka mid a guulihii uu Erdogan gaadhay muddadii uu dalkaasi hoggaaminayay guulaha oo dalka Turkiga ka dhigay waddamada ugu waaweyn ee adduunka dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba Erdogan waxa uu dugsiyada dowladda dib ugu soo celiyey manhajka barashada qur-aanka kariimka ah oo bilaash laga dhigay taasoo sababtay in 900 ardaydu ay doortaan inay maadada bartaan dalka Turkiga oo kaalinta 910aad kaga jirjiray liiska quwadaha dhaqaalaha ee caalamka ayaa madaxweyne Recep Tayyip Erdogan waxa uu keenay safafka u horeeya oo ah kaalinta 600aad ee liiskaasi oo uu haatan ku jiro kadib hagalkii dhaqaale ee uu dalkaasi u hirgeliyey madaxweyne Erdogan waxa uu taageero maaliyadeed la dhinac istaagay kordhinta taranka dadweynaha dalkaasi si uu u xaqiijiyo kor u qaadista tirada ay dhallinyaradu 900 ka tahay bulshada inteeda kale iyadoo xilligan tirada dadweynaha dalkaasi ay cagacagaynayso 80 milyan oo ruux muddo sannada ah gudahood waxaa dalkaasi laga dhisay 90 iskuul oo cusub in ka badan 500 oo cisbitaal iyo qiyaastii 170,000 oo fasal ama maqsin oo ah kuwa gaarka ah ee qaada 20 arday oo keliya si loo dammaanad qaado muhiimadda ay leedahay waxbarashadu ka hor intaanu Erdogan xukunka dalkaasi qabanin dakhliga sannadlaha ah ee muwaadinka dalka u dhashay soo galaa waxa uu ahaan jiray $2,800 sannadkiiba laakiin inta uu xukunka hayay waxa uu gaadhsiiyey wax ku dhow $10,000 waxaana u qorshaysan in marka la gaaro sannadka 2023 oo ku beegan boqol guuradii aasaasadii jamhuuriyaddii Turkiya in dakhliga sannadkiiba soo gala qofka caadiga ah ee waddanka u dhashay inuu noqdo ilaa $30,000 iyadoo shaqo la'aanta oo ahaan jirtay 230% uu hoos u dhigay oo ay xilligan marayso 200% oo keliya markii uu xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee uu hoggaamiyey Erdogan la wareegay talada dalkaasi dakhliga ka soo noqda waxyaabaha uu dhoofiyo dalku waxay ahaan jirtay $23 bilyan oo dollarka Maraykanka laakiin isagoo Ilaahay la kaashaday Erdogan waxa uu gaadhsiiyey oo ay maanta maraysaa adduun dhaqaale oo gaadhaya $2,503 bilyan oo dollarka Maraykanka ah waa lacagta ka soo noqota waxyaabaha uu dhoofiyo dalka Turkigu madaxweyne Erdogan waxa uu dalka goboladiisa u kala diray ilaa 300,000 oo caalim oo ka howlgelaya qorshaha higsiga baadhista cilmiyeed ee 2023 iyadoo baaritaanadii cilmiyeed ee hore ee uu dalkaasi ka furay ay suuragal ka dhigeen in Turkigu ay xilligan samaystaan hubka iyo saanada ay u baahan yihiin ciidamadooda qalabka sida iyadoo markii ugu horreysay dalkaasi uu soo saaray taangi kuwa dagaalka waxa kale oo markii ugu horreysay uu dalkaasi samaystay maraakiibta dagaalka ee yaryar ee dusha ka ilaaliya maraakiibta diyaaradaha hambaara waxaana lagu guuleystay in Turkigu ay soo saaraan diyaaraddii ugu horreysay ee aan duuliya wadin iyo dayax gacmeed dhanka militariga loo adeegsado waxaa wax muuqda laga qabtay ilaalinta deegaanka iyo bii'adda iyadoo 10 sannadood gudahood la beeray ama la tallaalay in ku dhow 3 bilyan oo geed 3 sannadood oo xidhiira ayaa shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airways waxay ku guuleysatay kaalinta koowaad ee diyaaradaha rakaabka ah ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub iyadoo madaarka caalamiga ee magaalada Istanbul ay maalin walba soo fadhiistaan qiyaastii in ku dhow 1,300 oo diyaaradood maalin walba dakhliga wax soo saarka gudaha ee dalka Turkiga ayaa sannadkii 2014 waxa uu ahaa 1,000,000,000,000 oo dollarka Maraykanka dakhliga oo u dhigmay sugeynta dakhliyada wax soo saarka gudaha ee 6 waddan oo ku yaala bariga dhexe kuwaasoo kale ah waddamada Iiraan Sacuudiga Imaaraadka Urdun Suuriya iyo Lubnaan iyadoo dalka Turkigu uu maalgashi ballaaran oo ganacsi ka samaystay dalalka soo koreya sida waddamada qaaradda Afrika sannadihii aynu soo dhaafnay ee ay dhibaatada dhaqaale ee caalamigii ka dhacday caalamka waddamada waaweyn ee reer galbeedku waxay kordhiyeen lacagaha waxbarashada ama fiiga loo yaqaano ee laga qaado ardayda jaamacadaha ku jirta laakiin taa beddelkeeda Recep Tayyip Erdogan waxa uu xilligaa soo saaray wareegto uu dhammaan iskuulaadka iyo jaamacadaha waddankaasi kaga dhigayo inay ardadu bilaash wax kaga bartaan xukuumadduna ay ka bixin doonto kharashyaadka fiiga madaxweyne Erdogan waxa uu sawirkii xafiisyada sugnaan jiray ee Mustafa Kamal Ataturk
uu ku bedelay sawirka suldaanka Cusmaaniyiinta Maxamed Al-Fatah madaxweyne Ordugan waxa uu wada hadal nabadeed la furay jamhuurta kurdiinta ee hubaysan si loo joojiyo dhiga qubanaya inkastoo aanay jamhuurtaasi weli toojin hawlgallada ay kaga horjeedaan dalka Turkiga waxaana uu heshiis kala dhexdhigay labada dhinac ee jasiiradda Quds halka sidoo kalena uu jamhuuriyadda Armenia raaligelin ka siiyay falal military oo Turkigu ka fuliyay muddo 900 sannadood ka hor 89 qoysaska waddankaasi ee magaalooyinka iyo tuulooyinkaba waxaa la gaarsiiyay adeega dabka leertiriga markii laga faa'iideeyay mashruuca xashiishka lagaga dhalinayo tamarta leerka loo baahan yahay kaasina waa Recep Tayyip Erdogan oo inuu xaqiijiyay in qof gaar ah keligii uu bedeli karo mujtamaca intiisa kale oo dhan